مناسبه قلين جبينتا دفعاتي كويه تمناد اي جامعه بي اس يو غروي ايا وها غوبجو كاها رئيس الوزراء الصومالية مدحدة بنتلان وسيرو حلبانو سراكيل عالمي مامولكا معلمين تا اي ارديدة جامعة بي اس يو والدين تا اي مرتي شرف كلاي ارديدة قلن شبين اي سي ايا او غهرين بندق عجيبا كسام اي سي قدها جامعة وحانا مدشا لغسو تشيدي اي خدبدو اسوغو تشيرا وانو اي تلوين لسي اي ارديدة قدوميها جامعة بي اس يو محمود شيخ حامد ايا او غهرين فافاهي اي حكتا ارديدة قلن شبين اي سي اي سوغو تشيرتي وحبرشاد هيرك كواد اي جامعة معدا إيه هير كلا بعد وحاي ككو من تاعي لح كل يدود وككو من أفر يتمن ديبارمنتي وحاي لا ده سنتر استاذ فر بدن إلى لح سنتر مد ريسيرش وكم دي هاي وترامو وكم دي هاي ليجا ليفك وكم دي هاي وحاي دكتاه وحاي لا ما كل هذا هيل كان يو قال كايو أي كفرن تاعي waxaa dhigtay 2500 arday ah ayaa dhigtay maanta halkan waxa ku qalin jibin doona 164 arday oo muxuu ahaayaa shan department ka kooban yihiin guud ahaan ardadaas 164 ta 115 way shaqeeyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Yusuf Ciise iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland Engineer Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Umar Camay ayaa si isku mid ah ula dardaarmay ardayda qalin jabinaysay runtii waa maalin farxadeed weeye runtii cilmiga aad barateen noqdo kuwa naftooda oo ku anfaca dad bulshada Soomaaliyeedna wax ka tara noqdo midda labaad noqdo kuwa tacliinta sii wada waayo tacliintu ma dhamaato haddii meel fiican baad geysheen meeshii ugu adkayd jaamacadaha waxa weeye waa first degree marka qofka helo laakiin second degree iyo sidaas oo kale baad u wadaysaan Ilaahay idankiisa waxaan rabaa iyaga iyo waalidiintood iyo macallimiintooda iyo asxaab iyo qaraababa inaan u hambalyeeyo maanta oo runtii maalinka ardaygu ugu farxadda badan yahay inta degreega koobaad qaadatayna hambalyaan leeyahay waana la talinayaa waxaan leeyahay xaalkiinu qalin jabiyu noqonin qalin qorasho u diyaar garooba Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayr ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jabinaysay waxaana ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan soo celinta midnimada Soomaaliya waxaan marka hore aniga iyo wakiil la socda aan leenahay 164 arday ee 2018 ka qalin jabisay jaamacadda Puntland State University waxaan idin leenahay anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya hambalyo kuwii wax u qaban lahay dal ku dhowaad 30 sano dhaawacna laakiin hadda bilaabay inuu dabiibmo bilaabay inuu dariiq saxa qabsado laakiin u baahan dhakhaatiir isu bedeshay habeen iyo maalin saacad iyo sekan walba waxaad markaa maanta wax u soo barateen oo laydinka rabaa inaad noqotaan kuwii dalka samata bixin lahaa kuwa qabyaaladda ku bedeli lahaa qarannimada kuwii soomaaliya ka dhigi lahaa meel aan laga cararin ee loo soo cararo ugu dambeyntii waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda BSU ee magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland aad doomaasantii saxaafadda runtii aad baagu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahaa arday ka qalin jabisay jaamacadda BSU oo shan kulliyadooda kala duwan wax ka baranaysay muddo sanado kala duwana waxaan mahadcelinayaa dhammaan waalidiinteedii ehelkayga ka soo qayb qaatay waxbarashadayda waxaan mahadcelinayaa macallimiinteedii kaalinta weyn ka qaatay inaan halkan maanta aan soo gaaro waxaan rajaynayaa inaan intaa kaga harin higsigayga uu si bato hadii raadmo waalidiintay hooyaday iyo aabahay Cabdullaahi Axmed iyo hooyo Ruqayyo Muuse runtii waxbarashadeeda ka qayb qaatay dadaalkii faraha badnaan soo gelinay muddadii 4 sano ahayd waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinteedii ee garab taagnaa waxna baray iyo dhammaan maamulka jaamacadda runtii waxay ahayd 4 sano oo aan dadaal ma taqaanaa juhdi iyo waqti aan gelinay runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay hadafkii aan lahaana waa aan gaaray muddo in badanna waan sugayay xaflad noocan oo kale in aan kala qayb galo aan la wadaago maamulka iyo macallimiinta iyo jaamacadda ardayda ee aad baan ugu faraxsanahay runtii shucuurtayda maaha mid aad loo soo koobi karo waan idin hambalyeynaa idinka media iyo dhammaan ardayda jaamacadda iyo maamul iyo macallimiin waa mahadsantiin
ardaydan ku qalin jabisay maanta jaamacadda BSU ayaa dhan 164 arday oo isugu jira kulliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda BSU jaamacadda Maxamuud Star TV Garoow.